diyar madsin ayuu leeyahay labada dhinac oo garsoorku waa uu la hadlaya. Seriga ayuu ka dhawaajiyay garsoorka xanaanada xoolaha ayaa baasan qaybta koowaad ee kulanka. Si wanaagsan ayaa loo soo ciyaargareeyay, inkastoo halis markaan isku dayay sameeyaan, haddase kubadda waa laga saaray. Qalada ayuu garsoorka ayaa seriga ka dhawaajiyay. Seriga ayuu ka dhawaajiyay garsoorka oo la soo tuuray kubadda, banaanka looga saaray runtii, gol ayaa banaanka oo kaga saaray kubadda. Bilison jaranjeer ayaa imaankara oo la soo tuuray Aliso, gol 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 gol. Xalli iyo barayn ee qasay ciyaarta, timka beeraha ayaana hoggaanka ciyaartu u qabteen. Si wanaagsan ayaa biliska loo tuuray runtii, xasan laga dhaliyo kubad kale oo qurux badan. Xalli iyo barayn ee ciyaartana qasay xanaanada xoolaha waa eber, timka beerahana waa gool. Waxa uu ahaa bilis cajaayiba, waxa uu ahaa bilis elkacsee oo soo tuuray kubada, banaanka la soo dhigi karaa kubada. Gol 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 iyo gol ayay naqatay ciyaarta. Daqiiqada badan kama soo wareegin, lambarka 23-aad ayaa ciyaarta waxa uu ka dhigay gool iyo gool. Darbo xoogan oo ka timid ilkacse waxa uu bedelay markaan gool. Gol iyo gool ayay ciyaarta naqatay runtii. Gol ayaa waa uu soo dheereeyey, balse si wanaagsan ayaa looga dhaliyey, si wanaagsan ayaa loo soo tuuray banaankii. Aad runtii xanaanada xoolaha tiimka isku day wanaagsan ayay sameeyeen. Hali sayid markaan kubadda, hali birta ay ku dhacday kubadda, birteed mar kale, birta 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 birta. Waxaa soo martay fursad kale oo cajiiba, waxaase soo martay fursad aan la aqbali karin, waxaa soo martay fursad inaba aan caadi ku ahayn, waxaase soo martay fursad qof walba indhihiisu uu qabanayay. Nasiibku waa halkiisa, calafkuna waa wax qoran, dadaalkuna waa muhuraan. Medical team soo wareegsaday ayaa leeyahay xidigan aqsigii gabagabada ayayna ciyaarta ay maraysaa. Markaan paasay soo dhigteen durba, waa la soo ciyaar geliyay bartamaha garoonka ee taalla. Waqtigu waa sii dhamaadanaysaa, way soo idlaatay ciyaartii, waxay ku soo idlaatay daawadayaal. Gool iyo gool timintii tooskeed waa iginta.